Tani waa mid ka mid ah geesiyaashii caan ka noqday weerarkii masaajidka lagu qaaday kadib. Waxaa lagu magacaabaa Cabdulcaziis, wuxuu ka soo jeedaa dalka Afghanistan. Da'diisu waa 84 jir. Waxaa suurtagal u noqotay Ilaahay sababtiisina ku badbaadiyay 100 qof wax ku dhow oo ku tukanayay masaajidka labaad ee aan ahayn Masjidka Nuur, weerarkii foosha xuma ee lagu qaaday. Cabdulcaziis wuxuu deganaa magaaladan weerarka lagu qaaday wax 3 ku dhow xilliga weerarku dhacayay. Wuxuu ku jiray masaajidka gudihiisa asagaya 4 caruurtiisa ka mid ah. Masaajidkuna waa masaajidkii ugu horreeyay ee weerarka lagu soo qaaday masaajidka, laakiin dadka badan ay ku dhinteen waa masaajidka Nuur ee weerarka dambe la beegsaday. Cabdulcaziis wuxuu ahaa xilligaasi weerarka xabadda bannaanka looga soo bilaabay masaajidka mid gudaha ku jira. Hase yeeshee, bannaanka ayuu u baxay isagoo caruurtiisa uga tegay gudaha masaajidka. Markuu bannaanka u baxayna waxa uu ahaa waqtiga uu maqlay qof ka mid ah dadkii masaajidka oo qaylinaya oo dhahaya xabadda iska jira. Cabdulcaziis wuxuu yidhi, waxaan arkay nin xiran dhar askareed, hase ahaatee markaasi ma ogeyn inuu ahaa ninka weerarka soo qaaday. Ma kala saarin buu yidhi ninka dembiilaha ee mujrimka yahay iyo nin askari oo caadiya. Waxaan isku dayay buu yidhi inaan mashquuliyo ninkaasi suusa weerarka dad badan ugu sii layn. Markii dambe waxaan ku tuuray buu yidhi waxyaalo aan gacanta ku haystay, kadibna xabada ayuu igu soo furay. Anoo markii dambe ku gabaday gawaaridii meesha taallay, una cararay dhinaca gawaarida masaajidka. Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi isagoo hubkiisii ama qorigu watay tuuraya. Kadib markii xabadu ka dhammaatay, wuxuuna ku noqday gaarigiisii si uu hub kale u soo qaato. Waqtigaas buu yidhi hubku tuuray waxa ay caddaatay inuu yahay mid bilaa xabada uusa xabada ku jirin. Wuu soo noqday buu yidhi, laakiin waan ku qayliyey, waxaanan go'aansaday buu yidhi inaana cabsan oo ninkaani ka hor istaago inuu masaajidka gudaha u galo. Dhowrka qof ee uu laayay bannaanka ayuu ku dilay buu yidhi. Ilaa bannaanka markaan u soo baxay buu yidhi 3 qof oo meydan arkay buu yidhi. Xaaladda markaas ayaan ogaaday xaaladdu inay kulushahay. Marka gudaha inuu masaajidka u galo inaan ka hor istaago ayaan go'aansaday. Geesinimo ayaan iska muujiyey, cabsi oo dhan xaggaan iska dhigay. Waa ku qayliyey, waxaan isku dayay in aan mashquuliyo oo aan ka dhigo aagga in uusan waxba ka samayn karin. Markuu arkay buu yidhi gaarigiisii buu ku noqday xabada ayuu ugu soo riday markaasi. Kadibna qoriga xabadii baa ka dhammaaday, dib buu cararay. Waxaan ku qasbay buu yidhi inuunsan masaajidka gudaha u soo gelin sayse musiibadu sii badnaan. Markuu gaarigiisii gaaray oo u galay daaqadda, mahuu buu yidhi mahub buu haystaa oo igu soo tuuri karaa mase ma haysto. Laakiin buu yidhi qorigu ka cararay ee bilaa xabadaha ayaan ku halgaaday ama aan ku tuuray, kaasoo haleelay muraayadda daaqadda oo burburtay. Markaasu wuxuu mooday baan u malaynayaa buu yidhi in xabada lagu soo riday. Halkaasuu ka bilaabay in uu masaajidka ka cararo oo dhibka yara u geystay dhowrka qof mooyaana uusan wax kala geysan. Qorigan ku soo tuuray wuxuu ku khasbay inuu gaarigiisii la cararo. Wuxuu yidhi jidka markaasi casaan buu ahaa layrka gawaarida kala haga inuu istaagay ahayd buu yidhi, laakiin waddo kale ayuu ku dhuftay wuuna cararay. Arrintaasi waxay ka saaciday muslimiintii masaajid ku jirtay 100 ku dhowaa inay masaajidkii dhexdiisa ku gabadaan, kadibna ay ka badbaadaan makrigiisii. Dhacdadii foosha xun ee muslimiinta lagu laayay waxaa ka soo baxaya dad naftooda u huray si ay dadka kale u ilaaliyaan. Qaarkood way ku baxeen oo ku dhinteen, qaarkood way ku dhaawacmeen, qaarkoodna waa badbaadeen iyagoo naftooda difaac uga dhigay rasaasta uu soo tuurayo ninkaasi dhibaatada u geystay muslimiinta. Geesinimo ninkaani sameeyey Cabdulcaziis Cabdulcaziis Taarid oo isagoo Afghanistan u dhashay ayaa waraysi goor hore u siiyey warbaahinta. Wuxuu sheegay wixii uu indhihiisa ku arkay ama uu maqlay. Cabdulcaziis wuxuu ka mid ahaa dadkii masaajidka gacanta ku hayay ama adeegiisa bixinayayba. Wuxuu sheegay salaadii Jumcada marka aynu ragcadii koowaad dhammaynay, tii labaadna aan galnay, ayaa waxaan maqlay buu yidhi xabado. Hase ahaatee waxaan u maleeyay markii hore in ay yihiin waxyaalaha caruurtu ku ciyaaraan ee baaruud iyo wixii la midka ah. Laakiin waxaan maqlay buu yidhi walaalaha mid ka mid ah oo dhahaya dadkii qaar ka mid ah xabadaha ku dhacay. Kadib baan maqlay buu yidhi xabadihii mar labaad. Markaasaan ogaaday buu yidhi arrintu inay tahay arrin runa. Kadib baan soo baxay waan orday anoo raadinaya xabaduhu meesha ay ka imaanayaan. Markaasaan arkay wiil qori saaran miis meesha yaalay, waa soo qaatay bannaankana oo la soo baxay. Markaan bannaanka gaaray buu yidhi waxaan arkay laba qof oo la dilay. Dhinac maan u bayray buu yidhi, waxaan arkay qof kaloo meydo meesha yaal. Waxaan arkay qof xiran dharka askartu ay xirato. Markaasaan weydiiyey yaa tahay adigu? Markii hore waxaan mooladiyey buu yidhi nin askariya. Markaan su'aashaa weydiiyey qori buu la soo baxay, wuxuuna bilaabay inuu xabada igu soo furo. Laakiin waxaan ku dhuntay buu yidhi gawaaridii iga dambeeyey. Waxaan isku dayay inaan u cararo dhinaca gawaarida u dhow masaajidka. Halkaa waxaan ku arkay buu yidhi qof kaloo meyda oo u ag yaallo qori. Markuu xabadahaasi dadka ku laayay, waxaan maleeyey buu yidhi in xabadihii qorigiisa ay ka dhammaadeen, waayo qorigu rasaas badan qaadi mayo. Markaasaan soo cayirsaday buu yidhi gaarigiisii xaggiisu u cararay.
wuxuuna gaariga u aaday qori kale soo soo qaato markaasan geesinimo muujiyay buu yiri oo cabsi dhinac iska dhigay si aan dadka tukanaya gudaha ku jira aanu badbaadiyo oo dhowrka la laayay mooyaane dhibkuusa intaasi dhaafin wuxuu yiri cabdicasiis dadka kale aanu cabsanayay buu yiri marka naftayda inaan u horo ayaan go'aansaday markaas dhib kasta inaan ka badbaadiyaan go'aansaday qoryihu u tuuray ma ahan qoryo xabada ay ku jiraan laakiin waan ku dhawaaqay buu yidhi markuu soo laabtay oo qoriga soo qaatay oo uu soo geli rabo masaajidka waxaan ku yidhi anigu bannaankaa taaganahay halka igu imow kaalay ujeedkayguna waxa weeye si aan u mashquuliyo falkiisoonu ku sii socon dooni maya masaajidka inuu galo laakiin xabada ayuu gudaha masaajidka ku tuuray waxaan maleeyey markaasi inuu gudaha ku jiro markaasaan ku qayliyey kaala soo bax aniga ii imow dadka masaakiinta hallayn anaa bannaanka jooga ayaan ku yidhi buu anoo kor u qaylinaya gadaal baan ka soo wareegay buu yidhi anoo wata qorigii uu tuuray ee bilaa xabada ahaa markuu arkay qorigiisiina xabada ka dhammaadeen intuu tuuray ayuu soo cararay buu oo dhinaca kale ka baxay waa soo cayrsaday ilaa uu soo gaaray gaarigiisi daakhadda hor u galay ma garanayo buu yidhi muhubu haystaa waan istaagay buu yidhi anoo qorigii bilaa xabada ahaa ku halgaaday ama ku tuuray daakhaddana kala haleelay markaasuu cabsig dareemay halkaas ayuuna ka soo cararay xasuusin masaajidka uu cabdilcasiis joogay ma ahan masaajidkii lagu magacaabayay masjidu nuur ee waa masaajidka kale ee dadka yari ku dhinteen shayga keliya lagu farxo dhacdadaanay kala duwan ee waxa weeye ilaahay khaatumadooda wanaajiyay dadka halkaa ku geeriyooday maalin jumca ayay dhinteen qaarkood sujuudsan qaarkood rukuucsan qaarkood ay akhrinayaan qur-aanka kariimka khaatumo wanaagsan ayaynuu rajaynaynaa iyo dembi dhaaf iyo naxariista ilaahay inuu ku galladaysto saban iyo iimaannow ka siiyo heladii iyo dadkii ay ka tageen asxaabtooda